kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calanka media. Fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombolka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah taliye xijaar oo xilalka ka qaaday dhowr taliye kuna xog xasaasi ah taliye xijaar oo xilalka ka qaaday dhowr taliye isla markaasina qaar cusub magacaabay hase ahaatee shalay ayaa ahayd markii gurigiisa lagu dilay nin ilaaliye u ahaa taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegto uu xilka ugu qaaday taliyaasha sidoo kalena ku magacaabay kuwa cusub oo bedelaya warqadda ka soo baxday xafiiska taliye xijaar oo ay aragtay warbaahinta ayaa waxaa xilka looga qaaday taliyaha saldhigga ciidamada booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaana xilkaas loo magacaabay Cabdicasiis Axmed Baashane oo horay u soo noqday taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir hase yeeshee Baashane ayaa xilkaasi laga qaaday kadib weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa wareegtadaani xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska ee qaybta bari waxaana loo magacaabay Gaashaanle Mahad Korow Korow ayaa sidoo kale bedelaya taliyihii hore ee degmooyinka la isku qaybta Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho taliyaasha la magacaabay ayaa waxaa sidoo kale la faray in ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday islamarkaasina ay si degdeg ah ula wareegaan xilkaasi xilka qaadista iyo magacaabista ayaa ku soo aadaysa saacado uun kadib markii oo habeen hore taliyaha ciidamada booliiska uu kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si kastaba dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa doorashooyinka ayaa maalmihii u dambeeyay qaaday tallaabooyin lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho isla markaasina ay doonayso in halkaasi wax qarax ahi uu ka dhacin isla xijaar ayaan ku jirnaahay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu dhex dilay guriga taliye xijaar sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya kana tirsanaa ilaalada gaarka ah ee taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Xijaar ayaa shalay lagu dilay magaalada Muqdisho sida aan wararku ku helaynay dilka sargaalkaani oo lagu magacaabay Aadan Ibrahim Shamiinto ayaa ka dhex dhacay guriga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxaana dilka geystay askari kale oo ka tirsan ilaalada taliyaha warar soo baxay ayaa sheegaya in dilka askariga uu geystay sargaalkaani ay wada shaqeynayeen uu yimid kadib muran labada dhinac dhex maray waxaana goobta dilka uu ka dhacay ka baxsaday askarigii dilka geystay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa wali ka hadlin dilka ka dhacay guriga taliyaha booliiska waxaana marar badan sidaan oo kale isku dilay ciidamo ka wada tirsan dowladda oo khilaaf soo kale dhexgalay si kastaba ha ahaatee taliye xijaar ayaa wali ka hadlin falkii gurigiisa ka dhacay isla markaasina hawshiisa ayuu sii wataa oo xilal kale ayuu kala qaadayaa dhinaca kale taliyaha booliiska Guraceel gabadhii aan qabannay lama soo afduuban ayuu yiri taliyaha booliiska Guraceel dhamme Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay natiijadii baaritaanka ay ku sameeyeen gabar la sheegay in laga afduubtay magaalada Muqdisho oo shalay lasoo qabtay iyadoo saaran gaari halkaasi marayay dhamme Cusmaan Cali ayaa cadeeyay in Hibe Maxamed Xasan oo shalay ciidamada amniga ka reebeen gaari ay la socotay aan lasoo afduuban balse iyadu soo aaday xubno ehelkeeda ka tirsan Guraceel sida ay warbixinta u sheegeen Hibe ayaa iyadana saxaafadda u sheegtay in rabitaan iyada u gaar ahay ay kaga soo baxday Muqdisho iyadoo ogeysiinin qoyskeeda taasina ay keentay in shakiga ahi in la afduubtay waxay meesha ka saartay warar sheegaya in lasoo afduubtay kuwaasoo ay warbaahinta siiyeen qoyskeeda oo degan magaalada Muqdisho oo markii ay waayeen sidaan u qaatay afduub aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo oo maalmahan laga hadalhayo magaalada Muqdisho ayaa sababay in qofkii xitaa reerkiisa ka dhuunta ama la waayo loo soo fasiro afduub loo geystay si kastaba ha ahaatee gabadhaani ayaa la sheegay in aan marnaba la afduuban isla markaasina rabitaankeeda ku soo baxday halka qoyskeeda warbaahinta la hadashay ay sheegtay gabadhaani la afduubtay war degdeg ah ra'iisul wasaare Roble oo magacaabay golihiisa wasiirada isla markaasina qaar culus uu soo celiyay halka qaar kalena dadka uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhow ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadiisa ee muddada laga sugayay in badanna la sugayay liiska wasiirada ayaa waxaa ku jira xubno cusub halka qaar ka mid ahna wasiiradii hore ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr dib loo soo celiyay hadaba waxaa ka mid ahay wasiirada cusub kow ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa waxaa loo daayay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar labo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda cadaaladda saddex Cumar Cali Roble wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta afar Khadiija Maxamed Diiriya ayaa iyada wasaaradda laga wareejiyey isla markaasina mid kale loo dhiibay waxaana loo dhiibay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Mukhtaar Xuseen Afrax wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Cabdiraxmaan Ducaale Bayle wasaaradda maaliyadda ayaa loo daayay maadaama madaxweyne farmaajo uu dalbaday in ninkaasi loo daayo Xasan Xuseen Xaaji wasaaradda gaashaanninka xasan xundubey jaamac wasaaradda amniga gudaha
أحمد عيسى عود وزارة أرمها الدبادة بوسكي سايا أسنا لودي عبد الله أبو كرحاجي وزارة وحبر الشرية تعليم تصري بوسكاسي وحاسكال هاي وزير قود أحبر مريان أويس جامع وزارة دقدها إيو قاديد كبضة مال محمد حسن وزارة قرشعين تمال قشق إيو هرمارينتا صالح أحمد جامع وزارة أرمها الدستورك محمد عبد الله صلاة أومار وزارة قاديد كعرك إيو دولك أسنا والوداي خليف عبدي عمر وزارة قنعسق إيو ورشدها سعيد حسين عيد وزارة بيرها إيو ورابكا عثمان أبوكر دوبلة وزارة ورفافنتا إيو دلحيسكا بوسكاسين وحائسكا لها وزير ماريا عبد الشيخ أحمد روبل وزارة بوستادة إزغارسينتا إيو تكنولوجيا دا حنيف محمد إبراهيم وزارة هوينكا إيو حقوق الإنسانكا عبد الله بدان ورسمي وزارة قلوميسيغا إيو خيراتكا بدا عبد الرشيد محمد أحمد وزارة بطرولكا إيو معدنتا ننكاس بوسكي سوا لو دايا ما دام فهد ياسين أو كصعدو حسين محمود شيق حسين وزارة حنانة حولها إيو ديرتا إيو داقة فوسية أبي كرنور وزارة عافمات كدريالك يبلشدا حسن عبد النور وزارة تمرت يبيها دوران أحمد فارح وزارة شقادي يأرمها بلشدا محمد آدم معلن صومالي وزارة حولها قريينتا يدبو ديسكا حمسة سعيد حمسة وزارة دالي يرضي إسبورتيكا بوسكاسي وحاسكا لهاي خديجة ديرية سيدوكلا وحاجر وزير الدولية البضن أو أيغان لوكلا مقا عابي حسن معلن قليف وزير الدولة مدحتو يدا عبد الحكيم حسن أشكر وزير الدولة رئيس الوزراء يوسف حسين أحمد جمديد وزير الدولة عدالة محمود معلن يحيى وزير الدولة دين تأيوقافتا حير إبراهيم وزير الدولة مالية عبد القادر شيقونا ميا وزير الدولة قنعسي إيو ورشدها محمد علي حقا وزير الدولة قاشان رقا آذن عبد الناصر محمد وزير الدولة أرمها قدها شكري محمد أفرح وزير الدولة تمرت إيبيها عبد الله بيل النور وزير الدولة بوستاد إزغارسينتا عبد الرحمن كلمية حرسي وزير الدولة قاديد كأي عركة رولكا عبد الرحمن محمد جابر وزير الدولة وحبر الشرع تعليم تصري فرحان علي أحمد وزير الدولة أمنيق قدها عبد الله حاج علي وزير الدولة قرشينتا محمد حاج إبراهيم علي وزير الدولة نلن يرضي إسبورتيقا بلال محمد عثمان وزير الدولة أرمها الدبدا عبد محمد قاسم وزير الدولة شقضة إيا أرمها بلشدة سيكا سبها أهاتي وحاجر مقعية وزير كوحيقين ندا آدو فربادن إسلام أركاسين هل كاسي أيا لغسو قبقبية سيكا سبها أهاتي موقف كأغوين أي فرماجة أيا أها إن بايلة لو دايو ما دام بايلة أو كفر ليو مالية دا إيا هانتي دا قرنك إسلام أركاسين ودون أيا إن مرقورة أو دورة شكو قلو سيكا سبها أهاتي ورسيرك ورفافينتا إيا قود أحبر أيا قبي أهام بماشا سيلا ساري وزيرك أرمها دي بدا مستر عودوا أو كجراء أو بوسكي سا أيا لو داي لنا عكال ورر كلسون يهي أو هشي ورباهينتا أيا شيغي إن مقالة مقدشة لغو ديا ري حليبانو بارلبان هيرشبيل اي كاسو غلي دونا بيشا حواد لي كديب ماركي اي بيشا سي دي دي سو خوليستا حبنها دنكودا كا ايمان دونا الى وريدو مهم اهي اي ورباهينتا او شيغاي ان يوسف احمد هاجر دبغيدي عبد الفتاح حسن افرح او لبدو با كاسو جيدا بيشا سي سيدو كلانه سو نوقدي غودومياشا غوبلك هيران اي هاتان دوركا اوغو وين اي سو خوليستا حليبانادا بيشا حواد لي هيرشبيل ودا waa diyaarsan yihiin xubnaha ka soo gali doona xawaadle oo diidan dhismaha Hirshabeelle waxaa soo diyaariyay dabageedi Cabdi Fidaa Xasan Afrax odayaal kale ayaa qayb ka ah soo xulista waxaana loo qaaday Johar qaarkoodna halkaasi ayay joogan halka kuwa kalena ay baladweyne joogan ayuu yiri mid ka mid ah xilibanada waqtigooda dhamaaday ee ka soo jeeda Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo Cabdi Fidaa Xasan Afrax ayaa la sheegay in midkood qaban doono xilka madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle waxayna kaalin weyn oo muuqda hadda leeyihiin abaabulka loogu jiro soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle madaxweynaha Hirshabeelle ayaa loo wadaa Cali Guudlaabe ka soo jeeda beesha Abgal taasi oo beesha Xawaadle ay aad ugu soo horjeesatay si kastaba ha ahaatee beesha Xawaadle ayaa maanta ku shirtay magaalada Muqdisho isla markaasina digniin culus u soo jeedisay madaxweyne Farmaajo sheegayna hadii Jowhar qaska laga deyn waayo in baladweyne ay ku dhisi doonaan Hirshabeelle labaad